وسو دوينتا مشرحة مدحوينها حسبيغا وداني يقدوميها حسبيغا وكسو آدن مغالي دبور ما مالين تخميستا يقضب كلابا أبي بوحا وكوحرين هاي أفضوب وحا لجيبية شرعيقي وحان اللوغو أود شاكتي ولكن محمد عبي ظلمي يا عدالة الضر حقيها كيد كراشين كقرن كاي حسب معارض كاي ودني سومالي لان مدني أحمد الليبان محمد ديري ومانت ورباين تكولاه دلي مجالة بورو ما يا شعب يقبل كاوض القبة عقي إنا يسوينا ويسو دوية وفتي بوغامين يو مرشحة مدحوينة حسب معارض كاه والداني يقدومية حسب جاسي وما لتخميس تأكسو وجهن مجالة بورا ما وحن ربائنا كهاد لولا باق قضب قضب ككوبات واسو دوين تا مشرحة مدحوينها حسب والداني يقدومية حسب وكسو آدن مجالة بورا ما لتخميس تأه يقضب كلابات وآه اسبدل كان رجين انو انو كدعو ودنكا يو todobadii sano ee uu xukuumadda ay fadhiday xisbiga kulmiye uu hoggaaminayay mudane Muuse Biixi Cabdi waa marka koobaad ee waxaan fariin baaq ah u diraya dhamaan shacab weynaha ku dhaqan galbeedka in ay si mug leh u soo dhaweeyaan musharaxa madaxweynaha ee xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Erro iyo gudoomiyihiisa حسبي وداني مدانا حرسي علي حاجي او كسو ادن مالينتا خميس تا مغالدة بورما شعب وينها وحن كوهم بليانا يا اسكو ديارين تا بلاران اي دول جرير كا اون رجين انو مالينتا خميس تاينات كالهور تكتان مشرحين تينا دينا عاكلانا حقاياها كيت كراشين كقران كا حسبي معارض كا وداني سومالي لانا يا حكومته قامية مدحوين بيحي كو ايدي ان اي هجرتي قوال كاوضل walaalayaal waxaynu ku jirnay 7 sano oo ciqaab ah oo harraad ah oo ina dul fadhiyay xisbiga kulmiye oo ku fashilmay dhamaan masuuliyadii loo dhaariyay ee ahayd isku haynta dalka horumarinta bulshada iyo soo adeejinta siyaasadda arrimaha dibadda dhamaan way fashilmeen arrimihii gudaha wuu fashilmay oo waydiin arkaya in uu wadanku 145 uu faraha ka baxay ee maaragtay awoodii Soomaaliland mid kale waxaad arkaysaan in ay Soomaaliland oo loo yaqaanay hooy nabadeed maanta loo arko meel aanan la aqoonsanayn oo dagaal sokeeyana uu ka dhacayo oo isku dilayaan beela Soomaaliya oo wada degan taasi image-ki iyo sumcadii Soomaaliland ee loogu dhiibay Muuse Biixi dalkani waxa uu gaarsiiyay in xitaa uu keeno wasaaradda arrimaha dibadda ay noqoto in ay soo xidho dhammaan waxyaalihii ay xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo xagga maalgashigaba faa'iidada u ahaa Soomaaliland taasi oo iibin jirtay xaggii ammaanka iyo nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland waxaad u jeedaan in madaxweyne rayaale uu keenay saraakiishii ugu sarreysay ee arrimaha dibadda ee Mareykanka Jandaya Fraser ayaa timiday dalkani 2008 halka uu madaxweyne Siilaanyana uu keenay saraakiil aad u sare oo aaminaad iyo maaragtay qurux ka geeyay Soomaaliland wadamo badan oo caalamka ka tirsan Muuse Biixi wasaaradda arrimaha dibadda waxaanu ku xasuusanaynaa in uu keenay Sultan Hooley iyo in uu keenay abaagade oromo ah oo lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa taasi beddelkeed waxa aan rajaynaynaa xisbiga wadani in uu isku keeno dhammaan bulshada Soomaaliland oo dhan oo mideeyo maxay ahayd xoogooga iyo aqligooga si looga baxo faqriga iyo baahida taala dhammaan meel walba oo Soomaaliland ugu dambeynna mudane Axmed Liibaan Maxamed Diiri iyo xogayaha jeedka raashinka qaranka ee xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxa uu saado uga hadlay xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf waxaana uu ku tilmaamay in ay xukuumaddu ay iska laalaabtay dastuurka sidoo hadalku u dhigay mudane xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf waa xildhibaan abqari ah oo firfircoon oo laga soo doortay gobolka Awdal taas xadhigiisu waxa ay si cad u sheegaysaa in la laalay social contract ay bulshadan ka dhaxaysay ay ku heshiisahaayeen dastuurka Soomaaliland in aanan la taaban karin madaxweynaha ilaa impeachment loogu qaado
in aanan la xiri karin xildhibaanka guurtida iyo xildhibaanka baarlamaanka ilaa xilka laga qaado. Imika Maxamed Cabiib waxa uu ku xidhan yahay afduub, waxa la jibiyay sharcigii, waxaana loogu awood sheegtay walaalkeen Maxamed Cabiib dulmi iyo cadaalad darro. Taasi awadeed shacabka awdal waxa ay rajaynayaan maalinta Khamiista iyo doorashadaba in ay fartooda ugu cildhiciyaan dhammaan cadaalad darradii gobolkani ka dhacday, sida horumar la'aanta, sida cadaalad la'aanta dhalinyarta shaqo la'aanta ku haysa gobolka awdal, sida qaybinta mansabyada dadka wada degan Soomaaliland oo dhan. Dhammaan waxaasi waxa ay keenaysaa in ay shacabku ay fartooda ku bedelaan nidaamkani maxay ahayd fashilmay kulmiye. Taasi oo aan odhan karo xisbigani waxa uu u baahan yahay keliya in uu aqbalo 12 duhurnimo ee 13 Noofambar natiijada degdeg ee soo baxday ay shacabku meesha ay kaga saarayaan. Jabhada SNM iyo jabhadihii kale ee iska difaacayay xilligii dagaalka sokeeye ka dhacayay gobolladani Soomaaliland, shirkii Boorama 1993 waxaa la isla afgartay in aan lagu midoobo magaca Soomaaliland. Dhammaan jabhadihii jirayna ayna mid mid ka wanaagsani ayna jirin, dhaawac dhaawac ka wanaagsani ayna jirin, naafa naafa ka wanaagsanina ayna jirin. Dhammaanna ay yihiin dadka meeshaas wada degani, dad walaala ah, ku midaysan dastuur ah, social contract, cadaalad iyo sinaan ah. Laakiinse macal asaf shadiid xisbiga kulmiye waxa uu go'aansaday in uu laalo dastuurkii 1993 ama 2001 loo codeeyey, kaasi oo shacabka Soomaaliland ay heshiis ku yihiin in ay wada noolaadaan, nabadoodana ilaashadaan, waxayna ku bedeleen dastuur ay ka keeneen qaaho oo ay leeyihiin SNM ayaa ka sarreysa reerihii kale ee SNM tahayn. Markaa shacabka reer awdal marnaba ma aqbalayaan second class citizens. Taasi waa tiig dhalisay in khasab iyo rasaas laascaanood loola tegay ay maanta ay dowlado kale ka talinayso. Markaasi shacabka awdal diyaaru ma aha in lagu khasbo, waxayna ayna raali ka ahayn, waxayna diyaar u yihiin in ay la noolaadaan dadkooga. Taasi waxa ayna tusaysaa sida shacabka reer Soomaaliland diyaar ugu yihiin in ay walaaboodaan, midoobaan, iskana diidaan nabuurada SNM-aysan iyo jabhadaysan ee ay xoqayaan ragga fashilmay.